رئيس وزاره حكومه فدرال الصومالية يا كلما كل يا شيء مجال هذا مقدشو وكيلو يا ولي مسؤولين كصعودا ودمدا ري يوروب سيدا ايفافا انت وركن كويك سوريين حمدي محمد حسن رئيس الوزراء الصومالية عبد الفارح شردون ساعد يا حفيز كي سكو قابل وفدو هجامين يا سفير كميدا وغيرو بجيس كافريكا ومانتسو غاري مجال هذا مقدشو كلن كدح مرين رئيس الوزراء الصومالية يا وكيل كميدا وغيرو بجيس كافريكا ayaa sidoo kale waxa kala qayb galay safiirka dawladda UK ee Soomaaliya wakiilka Saudi safaarada dawladda Faransiiska ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kulanka oo ahaa mid albaabada u xiraya markii uu soo ilaaday waxa si wada jir ah saxaafadda ula hadlay ra'iisul wasaaraha dawladda Soomaaliya iyo wabdigii soo gaaray magaalada Muqdisho عبد الفارح شردون ساعد رئيس الوزراء حكومة الصومالية وغورين لها لي ورباهين تايا فافاين كبحية كلهم كولا قاطي وفدقاء والله وفدي بلاران وكسر هذا إيه بيزا وقامين هاي سفير في إيه الصومالية ونكمل هاي سفير كفرسيسكا سفير كا يوكي وكيل كسر على سفارة فرنسيسكا كنت وفدي أسبع حدا بلاران waxaa mu ka hadalay qorshaha iyaga ballaaran oo ay runtii aad u taageereen siyaasadda dawladda oo ay runtii ugu garab istaageen dhammaan gobollada Soomaaliya waxa aanu ka damacsannaha aanu la qaybsannay wayna geesinimo geliyeen waxayna noo ballan qaadeen inay ugu taageeri doonaan taa kasoo koo waxaa mu ka hadalay geeska Afrika sida aynu u aragno iyo sida aynu u jecelahay in dhammaan geeska Afrika nabad ka dhacdo arrintaas ayadana waxaan ku sheegnay waxa ay jeceshahay dowladda Soomaaliya sida ay u jeceshahay iyo sida ay u aqoonsan tahay isku karaanshaha nabadda Soomaaliya iyo nabadda geeska Afrika. Safiirka midowga Yurub u qaabilsan geeska Afrika Michael Jeffon iyo safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya Mark Bow oo ina la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay u yimaadeen sidii madaxda dowladda Soomaaliya uga la hadli lahaayeen xoojinta amniga Soomaaliya iyo isku xirka cilaaqaad dhinac waliba ah oo dhexmara wadamada ku yaala qaarada Afrika gaar ahaan geeska Afrika. We had a very fruitful meeting with the Prime Minister just before the opening of Parliament on the 2nd of March. And we had an exchange of views of the current key priorities of the government, notably the way it engages with the region, its security plans, its challenges in terms of public financial management. A colleague from the European Union, Ambassador McKelly, has already said it was a very, very fruitful discussion. These discussions always are. They are further indicators of the growing strength of partnership and relationship between the European Union, its member states, and the federal government of Somalia. Hamdi Muhammad Hassan, Somali Channel, Muqdisho.